guddiga doorashada koonfur afrika ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada doorashada dalka ka dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay iyadoo xisbiga taladahaye a n c uu lumiyey aqlabiyaddii uu ku lahaa baarlamaanka xisbiga a n c ee halganka dheer u soo galay xorriyadda dalka ayaa markii ugu horraysay lumiyey awoodda baarlamaanka tan iyo markii ay xilka qabteen waa kun sagaa oqoagashan afartiixilligaas <the> oo ay koonfur afrika ka baxday nidaamkii midabta koorka xisbiga a n c ayaa helay boqolkiiba afartan codadka la tiriyey iyagoo horay ay u haysteen in ka badan boqolkiiba konton codadka doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay xisbigan ayaa horey u haystay laba boqol iyo soddon kursi ee baarlamaanka qaranka oo ka kooban afar boqol oo kursi balse wuxuu hadda helay boqol konton iyo sagaal kursi isagoo lumiyey toddobaatan iyo kow kursi wuxuu hadda xisbigan a n c ku qasban yahay inuu dowladda ama dawlad wadaag lla dhiso xisbiyada kale ee mucaaradka ah xisbiga mucaaradka ahee d a democratic alliance oo ah xisbiga labaad ahna xisbi caddaan ah ayaa hadda haysta siddeetan iyo toddoba kursi xisbiga madaxweynihii hore jacob zuma ee dhowaan la as-aasay m k ayaa helay kontan iyo siddeed kursi halkaas halka kaalinta afaraad ay galeen xisbiga u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dhaqaalaha ee economic freedom fighters ee uu hogaamiyo julias melema uu helay soddon iyo sagaal kursi xildhibaanada lasoo doortay ayaa iyaguna dooran doona madaxweynaha taasoo ka dhigan in xisbigii u ku guulaystay doorashada uu helayo awoodda ugu sarreysa ee dalka madaxweyneha hadda xilka hayo ee cayral ramafosa iyo xisbiga a n c ayaa soo dhoweeyey natiijada isagoo sheegay in arrintani ay guul u tahay dimuquraadiyadda dalka koonfur africa hase yeeshee madaxweynihii hore ee dalka jacob zumar oo isaga baxay xisbiga an c oo hadda hogaaminayo xisbiga mk ayaa ku dooday in musuq maasuq lagu sameeyey doorashada kuna hanjabay inay soo gudbin doonaan dacwad ko dhan ah natiijadavnt That we occupy do not belong to us, they belong to the people of South Africa as we represent them. <laughs> whatever authority, whatever power we are entrusted with, must be exercised to advance the interests of the people of South Africa. As the 2024 election reaches its conclusion, and as you mop up everything that has to do with your work, Chairperson, we want to thank the staff and leadership of the Independent Electoral Commission, who have worked tirelessly to ensure the success of these elections, often under very trying and difficult conditions.

oo xawaarihiisu yahay labaatan migabit sbersecond ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah